gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada wax garadka cuqaasha iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland iyo qurbajoogtoodaba in sidii gurmad la hadlay loo gaarsiin lahaa dadka walaaladooda ee ku waxyeeloobay gobolka Salal markii maalmihii ugu dambeeyey ay ka da'een roobab wata duufaano kuwaasoo soo gaarsiiyey khasaare isugu jira maal iyo moodba waxaana injineer Faisal Cali Waraabe u mahadnaqay xukuumadda Jabuuti oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle kuwaasi oo gurmad laxaadley u soo fidiyey xukuumadda Soomaaliland gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Salal. Allah rabbil caalamiin salaatu calaa sayyidina Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Marka hore waxa weeye Ramadaan kariim Ilaahay oo kuu mahad, Ilaahay iga raxmada inoo shubay. Maanta waxaan jeclahay inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waxa weeye aafadan dhacday oon leenahay sidii loo gurban lahaa, adduunka loo sheegi lahaa. Mid waxa weeye arrintii ciilaf weyn, mid waxa weeye arrin tukaraq. Marka horeysa waxa weeye waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland meel kastoo joogaanba iyo hay-adaha waddaniga ah iyo kuwa internationalkaba iyo adduunkaba waxaan leeyahay gurmad buuxa ha loo soo diro dhulka ay ku dhacday aafeyntu. Waxaa dhacday in xoolihii beerihii oo dhan ay baabeen. Horta marka waxaa inoo haboon marka hore dadka la badbaadiyo, marka dadka la badbaadiyo oo maanta raashi u baahan yihiin, raashikaasna aanay dhulka badankooda gaadheen lug lagu gaadheen waxaan dayaarad ahayn in lasoo gurmado oo dowladdu qaylo dheer dirto si dayaarada loo keen lahaa. Kabacdina dadka xoolihii iyo ka dhinteen beerihii si loogu magdhabi lahaa. Masiibadaas waxaan leeyahay dadku aqeen wixii kari karaan ha loo ururiyo. Waxay ku maqaalaa dowladda iyo Jabuuti ayaa hadda soo dirtay mucaawino dayaarada raashin daadinayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba gurmadka ay sameeyeen. Waxaan rabnaa inaan inaguna aynu wixii awooddeen inaan shacbiga reer Soomaaliland meel joogaba uu gurmadka bixiyaa oo la kaca dadka loo dadaalaa, khusuusan dadka xeebta dega iyo gobolka Awdal. Berber wixii laga bilaabo ilaa gobolka Awdal nasiib weyn baa ku dhacday. Geesta kale waxa injineer Faisal Cali Waraabe wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalada ka soo noqonaya labada beelood ee walaalaha ay wada dega deegaanka Ciilaf Weyn. Arrinta Ciilaf Weyn, qoyskan walaalaha ee isdilay shaydaanku dhex maray, waxaan u sheegaynaa dadka arintaa khusayso, waxaan u sheegnaa in arintaas la qaboojiyo. Waxaan lagu hadlayay dibadda laga soo hadlayo dadkan waashay ee dibadda jooga inaydu maqal, dadkaas caruurda dibadda joogaan iskuulay dhigtaan, idinka idin barakicinayaan. Arintaa waanu ka wada hadlalay dowladda iyo dadka reer Soomaali oo dhan. Wakiil madaxweynuhu isku kaa yeeray phase 1 iyo phase 2 baan u kala sameynay. Faysoonka waxa weeye in xabadoota la joojiya. Waa arrintan waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebta dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo inu gaalno xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Soomaaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaynu soo cinnaa. Oo ka mid yahay dadka aan soo cidoono Cali Galeel Khaliif ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdixamaan oo Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay diyaaray Xasan Ciise Jaamac oo aanu ka mid ahay, iyo ciddii kale ku kurusanno ayaa arrintaa gelisa. Cid kale oo gelisa ma jirto. Dadkii ku fashilmay dibaddaan dhigana. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadkii ilaa hadda nagu simay, dadkii tegey. Waxaan sheegnaa foolxumada ka dhacday ee dadka la xasuuqay ee shanta nin ee ka dhacay balaayadu ka dhacday inaanay hadda la dagaalamo shanta soo noolaanay. Injineer Faisal Cali Waraabe hadalkiisa sii wato ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii dhex maray Soomaaliland iyo maamulka Puntland, isla markaana ku ammaanay ciidamada Soomaaliland guulihii wax ku oolka ah ay ka soo hoyeen dagaalkii dhowaan dhex maray maamulka Puntland. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waxay noo hadhay arrin tukaraq arrinteeda wejiga kale loo yeelaya. Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaar qabiil bay ciyaarayaan. Tolaa ayaa reebelay Maraykan baa looga yeelay raggii magaalaysay Siyaad Barre dowladdiisa ku jiray, magaalaysay Soomaali baabiyey saraakiish ahaa
ayaa dibadda looga yaabay waa la isku habar wacday laakiin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayn waxa weeye waa soomaaliya iyo soomaaliya xuduud isku haysa dadka reer soomaaliland ee soolka degaa soosha koonfureed degaa alkhaliif ka mid yahay dhulkaooda way ilaashanayaan annagu waxaanu ku soconaa sharcigii adduunka xuduudihii dalka ayaanu ku soconaa qabiil kuma socono haddaa bahasha wejigeeda badashaan waxaan idiin sheegay degay inaan arrinta ku joogeyn tugaraq ilaa xamar isqabsan doonto arrintu markaa in soomaali lagu celiyo dagaalkii sagaashaneedii in lagu celiyo oo mar dambe ummaddu isqabsato reereere la isku jiro anuu taa ku talin maayo anuu nabad baan ugu baaqinaa dadka aanu jaarka nahay ee magaanaysa labadaa gobol ee magaanaysa ay muxuuaha bari iyo nugaal anugu wax reer dowlad samaysta adduunka laguma arag oo yidhi dowlad baan ahay jilib ciidagaloo dowlad samaysto oo soomaaliya dhul ku haysataa oo leh ciidagale awaaraan ku qabsanaya adduunka laguma arag waa taasoo kale ciidagayaha ma jeerto waa isleegihin bog magaa adeen anuguba awaaraan udeginaa ma lahayn etoobiya dhulka ciidagale ma qabsanayn maa isku keenina ishu ciidagalo dhan tego wax caqligala maaha yaana idin waalin xuduuddan lama bedeliyo dadkaan intay wax dambe inaga raacaan maaha xaqna waxaa nagu leenay xuduuddii la tagno xuduudna waxaan ku tegaynaa ogolaashaha dadka degan ee ummadda degan ee reer sool baan ku degay reer tukarqa baan ku degaynaa marka waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo laabkacyo yaanu shaqaynin baaq baan u dirinaa isimada dhulkaas reer garoowe iyo reer boosaaso waxaa leenahay caqli ka qabta siyaasiyiintan waxaan caqli gelin ku shaqaynaysaa cumar shaafi telefishinka caalamiga badcas 24 TV magaalada hargeysa